السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل وراك سنميل الباد جوكتان هلكن ودنيا توانيفو كسو دواد برامج كان وانوغا هالي دونا ورلا حريرا ودن كيثو بيه سيقار برامج كان وحانوغو فلانغين دونا هونا سو قادن دونا لبا صدح قضب ورلا حريرا حالة دا قود او ودن كا قضب كا اوه ريا يعان فلانغين دونا وحي تهي ارهن تالا حرير تدولة ديگان كا تكريغا يا دولة دا فضرال كا oo la filayay in la dhaqan galiyo heshiiska u dhaxeeyay oo wali culaysyadu ay ku soo kordhayaan qodobka kale oo aan soo qaadan doono waxa ay tahay deegaanka amxarada in badan ayaa waxay oran jireen Ethiopia anaga ayaa hormuud u ah waa anaga Ethiopia Ethiopia anaga nagu dhamaataa nagana bilaabataa laakiin hadda caqabad kala duwan ayaa haysta oo la xireera in dhamaan dadkii kala duwana ay u arkayaan mid dakano ay ka galeen laakiin iyagu wali tabashooyin ayay qabaan qodobka kale ee ugu dambeeyay soo qaadan doonana waxa uu noqon doonaa waayadan dambe wadanka Ethiopia waxa jiray arrimo dhowr ah oo caqabada ku ahaa Abiy Ahmed midii ugu dareed ee wax xalin waayay ee hawsha ugu weyn ay ka qabsatay ayaa markan waxa ku soo biiray Tigray oo markay caqabadaasi taagneyd ka mashquulsana hadana dab ku shubay Abiy Ahmedna laba bilood ka hor ayuu arintaasi qaboojiyay islahana xaaladu way degi doonta aan ku bilowno qodobka la xiriira xaaladda wadanka Ethiopia iyo waliba si guud marka hore wadanku soo yahay inta badan xaaladda wadanka Ethiopia hadda dagaalo way jiraan meelo kala duwan way ka socdaan laakiin si guud ma jiro wax warbaahinta soo gaaraya oo inta badan dawladdu waxaad moodaa inay xakamaysay dhacdooyinka ugu waaweyn tusaale ahaan deegaanka amxarada iyo xeebaha ka jira oo wali ay culaysyo siyaasadeed iyo mid dagaalba ka jiraan deegaanka oromada sidaas la mid ah isna waxyaabaha ka jiraay waxaad moodaa in ay wali sii socdaan waliba jabhada oola ay dagaalo wado arrimahaasi oo dhan waxa dheer arrimo siyaasadeed oo la xiriira dhinacyada kala duwan ee saamilayda siyaasadeed ee waddanka Ethiopia si gaar ah deegaanka amxaradu waxa uu aaminsan yahay in waddanka Ethiopia markii la fiiriyo ay yihiin kuwa ugu mudan wax walba laakiin hadda arrintaasi ayna jirin dagaal inay galaana aysan ka fursanaynin waana sababta qaar ka mid ah siyaasiyiintii waddanka Ethiopia ka jira waliba xisbiyada mucaaradka ee deegaanka amxarada ay ugu dhawaaqeen in ay ururro sameysan doonaan iyo jabhado horle iyaga oo kamin guurinaya jabhadii faana qayb kamida ciidamada liyuuga kuwa ka goostay iyo wixii kale ay abaabuli karaan sidaana ay doonayaan inay difaac ku galaan oo dawladda federaalka waddanka Ethiopia ay leeyihiin waa iskaga dhicinayna arrimahaasi oo dhan oo isbiirsaday ayaa hadda waxay xaaladda ka dhigayaan mid maalinba maalinta ka dambeysa si cuslaanaysa xal siyaasadeed oo xasaradahan jira lagu dejiyana ilaa iyo hadda ma jiro haba yaraatee intaa waxa uu dheer Abiy Ahmed dhaqaalaha waddanka oo sii leecaya aamin bax siyaasadeed ama kala aamin bax siyaasadeed oo jira arrinta ciidamada kala diristooda oo caqabad weyn ku noqotay ilaa iyo haddana uu la daala dhacayo dowlad deegaanka kaliya fuliyeen oo deegaanka Soomaalida yahay maanta u dambeysa ciidamada military ka tirsan iyo taliyihii hore ee ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa kulan yeeshay oo isagu hadda taliyaha commissionka booliska waxa ayna ka wada hadlayeen arrimo ku saabsan sidii ciidanka loo kala diri lahaa hawlahaasna loo sii wadi lahaa waxaad moodaa in cidda kaliya arrintaasi bilowday ay iyaga yihiin iyada oo waxay tani imanaysaa ay jiraan kas hor imaad aad u badan oo la xiriira wax ka bedelka lagu sameynayo dastuurka waddanka Ethiopia laakiin waa arki doonaa halka ay arrimahaasi ku dambeeyaan qodobka kale waxa uu yahay dowlad deegaanka Tigrayga waxaa jira in maalmihii la soo dhaafay ay soo noqnoqonayeen hadallo la isu marinayay warbaahinta oo ugu dambeeyay warkii ka soo baxay xisbiga TPLF ee uu soo saaray Debretsion Gebremichael ahayd in uu fariin u diray Abiy Ahmed dowladdiisa iyo sidoo kale ta commissionka doorashooyinka waddanka Ethiopia uu kaga hadlayayna in xisbigoodu uu ka fuusan uu ka u yahay xisbi ka miisaan culus waxyaabaha ay commissionku ka hadlayaan iyo is soo diwaan geliyo wax la midka aysan fududeyn in xisbigoodu uu si dhib yar isaga baxo oo ku baabo taas waxa uu sheegay in dadka ku riyoonayay ay maalin qad oo dharaara riyoodeen marna aysan suurtagal noqon karin waxa kale oo jiray dibad baxyo ka jira dowlad deegaanka Tigrayga oo lagaga cabanayo arrimaha dawladdu iyo in heshiisyadii qaar ka mid ah dhaqan gelinin
dibudiski gargaarki iyo waxaaba kale oo badan ba wali dawladda looga fadhiyo shacabka dawlad deegaanka tigreeguna culaysiyo badan wali ay saaran yihiin loona baahan yahay in culaysiyada wax laga qabto iyadana waa mid jirtay oo ay ka hadlayeen dhinacyada kala duwan ee arrimahan ee sigaar waliba dawlad deegaanka tigreeg amxaaradu dhinacay ka gufagufeynaysa oo iyaga laftoodu waa ay ku faraxsan yihiin in ay xiisadi siyaasadeed ka soo cusboonaatay dhinaca tigreeg iyo dawladda dhex ma jiro dagaal hadda foolka fool ah oo labada dhinac ay isu mindiya afaysanayaan laakiin waxaa jira isfahmi waa kala shaki iyo sidoo kaleeto cabsi laga qabo inay culaysiyo ka soo laabtaan waxyaabihii lagu heshiiyey dadka qaarkood waxay leeyihiin maya marna dagaal ma soo laabanayo laakiin culaysiyo ayaa iman kara si guud marka la fiiriyo arrimaha siyaasadeed iyo cabashada kooxda TPLF markii la fiiriyo cadaadiskan iyo in TPLF la cadaadiyana kol haddii laga gaaray go'aanadii ugu waaweynaa oo ahayd inay nabad qaataan dowladuna ay ku sugan tahay dowlad deegaanka Tigreega waa wax loo baahan yahay ayay dadka qaarkood qabaan oo kuwa siyaasad ahaan dhinaca dowladda u janjeere halka ay jiraan dhinacyo aaminsan Tigreey in la khiyaamayo oo aysan sax ahayn waxyaabaha hadda socda ugu dambeyntii sida aad la wada socoteen bila ka hor waxaa soo baxday arin aan horey Ethiopia looga baranin oo la xiriirtay diimaha arintaasi waa ay xoogaysatay Ethiopia ixtiraam badan ba diimaha la isoo hayo muslimiinta u badan iyaga ayaa caqabadaha ugu badan la kulmay haddana ay jirto in ka badan 19 masjid sida golaha Islaamka ee waddanka Ethiopia oo soo saaray oo la dumiyay iyo in loo baahan yahay arrimahaas in dib u eegis lagu sameeyo dawladuna arrimahaas dhisto waxaa ka horeeyay midii kaniisadaha oo qolyahan orthodoxisku khilaaf xoogan hal waxay lahaayeen dalad oo ay ku mideysan yihiin dhinacyada dhan amxaarana inta badan maamulka u haysay horena waa ka idin ku sheegnay inay dadka bareen afkiina idinku waxba kuma weydiisan kartaan ilaahina ee kaanaga kaliya oo amxaariga ayaa la iska aqbalaya sidaasi darteed waa kay oromo ka biya diiday waa kay mudaharaadyada dowlad deegaanka oromada ka dhacaan waa kay inay hay'ad cusub sameysanayaan oo iyagu dhinacooda afkooda waa inay ilaahooda wax ku weydiisanayaan kay sheegan in looga been sheego arrimahaas haddasa ayna aqbalin iyo waxyaabo lamida arrintaas abi axmed bay amxaaradu ku eedeysay waqtigii iyada ahayd culays aad u badanna uu ka fulay ra-iisul wasaaraha iyo sidii uu u damin lahaa arrintaas laakiin dhowr bilood ama laba bilood ka hor baa waxaa dhacday in ra-iisul wasaaruhu intuu isugu yeero qolyaha kaniisadaha uu la fadhiisto oo uu ka dhaadhiciyo ugu yaraan bal inuu xiisadan dejiyo inuusan isagu shaqo ku lahayna uu fahansiiyo laakiin arrintaas iyada ah ee biyaha qabow ee uu ku shubay markan waxaa dabka ku shiday oo si hor leh u soo karaar qaatay kooxda TPLF amaba dowlad deegaanka Tigreega xilliga arrimahaasi dhacayeen iyagu nabadii dagaalka oo laga soo laabto waxyaabo noocaas ah ayay ku mashquulsanaayeen aaminsanaayeenna in waxyaabahaas iyaga ah loo baahan yahay in ay wax ka qabtaan sida ay baahisay Dimitri Wayana Tigray Media House iyo warbaahin kale oo maxalli ah oo dowladeena waddanka Ethiopia iyo dowlad deegaanka Tigreega gabaha waxaa jira shir dhacay oo qolada baadariyiintii ay kulan ku yeesheen shirkaas ay qolyaha baadariyiintu kulanka ku yeesheen waxay uga wada hadleen in ay noqdaan iyaguna hay'ad madax banaan oo qolyahan ee dalada kaniisadaha orthodoxiska ay isaga go'aan kadibna ay iyagu hay'ad sameystaan waxa ay wax ku weydiisanayaan sidii oromada si lamida luqadooda inay wax ku weydiistaan in ay iyagu isku filaadaan in ay iyagu isgalaan eedeymaha ay soo jeediyeen waxa kamid ah marka in kaniisadaha iyo baadariyinta ugu waaweyn orthodoxisku xilligi dagaalkii wuqooyi socday marna iyagoo og inay baadariyiin waaweyn iyo qolo hay'adan oo kamid ah dowlad deegaanka Tigreey ka jirtay ay dagaalka ku jiraan inaysan hal maalinna ka xumaanin oo aysan ka digin oo aysan si wanaagsan arrimahaas uga hadlin laakiin taa beddelkeeda inay iyaga wax ka sheegayeen dagaalka ay dawladda ku garab taagnaayeen sidaas darteedna ninkii shalayto ixtiraami waayay iyaga oo isku mabda isku fikir isku diin sida ay sheeganayaan in aysan maanta ixtiraameynin halkaasna aysay ay ka baxayaan hadaba qorshihii hore u soo jiri jiray ee mideysnaa ee kaniisadaha orthodoxiska ee dawladda xitaa ay ku cadaadin jireen ee dawladdu wax talooyin kaga qaadan jirtay ee mideysnayd waa ay burburtay oromaa hore u baxday amxaaro dibkaad ogeydeen buu abi ka maray inuu xitaa ku qanciyo inuu isagu shaqo ku lahayn haddana Tigreey baa soo baxay
دور بلوت كهر أرنتي أدى جيسة إد قبو جيسة إسلاي هاد بياس كغير شبت إني ماانتا مركلات الدب كشدان لنا عكلات أولي بالأوغي سامين تأيليهن وعوليس إيا علاد هورلة أو كسو كرداي حالة دودنك كلي أنا ما سامين لنا عديمه إيه وعرن سامين كو يلان دونتا سياسة دودنك إثيوبيا سببتو سامين بلاران أو سياسة داد أيليهن قول يهاني أرنتا مساجد إيا ديمه إسلام كنا معلمه لصور دافي واي تاغنيد وليسي ايانا كسو كردي ودمهات سنتين.